guddideenna beddelyada ee magaalada burco ee gobolka togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada burco ee gobolka togdheer ayaa waxay fariimo ku saabsan nabad ilaalinta nabadgelyada u direen taageerayaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo dibadbax ku qabsanaya magaalada burco ee gobolka togdheer dibadbaxaas oo ay golaatay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxaana shirkaasi jaraa'id ka hadlay gudoomiyaha gobolka togdheer maxamed cabdillaahi ibraahim nafaqo maayirka degmada burco cabdirisaaq ibraahim cabdi iyagoona taageerayaasha xisbiyada mucaaradka soomaaliland ugu baaqay in ay si nabadgelya ugu mudaharaadaan goobta loo asteeyey waxaan ognahay maanta in go'aamo ka soo baxeen xukuumadda iyo xisaabta mucaaradka ah go'aamadii ay isla qaateen in mudaharaadkii ay ku baaqeen axsaabta mucaaradka ah oo berri oo 12 ku beegan la fasaxay loona cayimay goobo ay ku muujiyaan aragtidooda iyo waxyaalaha ay ka cabanayaan gobolka togdheer waxaa loo cayimay sideen ognahay xarunta ucid inay ka hadlaan oo ku muujiyaan dareenkooda insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa sidii qiimaha lahayd reer togdheer reer burco aynu isu kaashan jirnay nabadgelyadeenna aynu uga shaqayn jirnay cidda khalkhalka wadda iyo cidda dan gaara leh aynu isaga qaban jirnay inaan fajignaano oo runtii aan ku fajignaano cidda danta gaara leh oo ka faa'iidaysanaysa ama soo dhex maraysa mudaharaadka axsaabta qaranka maadaama aad qaranka aad ka mid tihiin waddankana aada leedihiin waddankana aada doonaysaan inaad maxay tahay maalin maalmaha ka mid a aada xukuntaan doonistiinna iyo rabitaankiinnu waa inay noqdaan wanaag iyo nabadgelyo iyo sida wixii dastuurku idiin jideeyey insha allahu tacaala aqbali mayno cidda danaha gaara leh iyo cidda maxay ahayteenay waxyaalo kale runtii uga faa'iidaysanaysa ma aqbalayno insha allahu tacaala ciidamada qalabka sidana diyaar bay u yihiin in ciddii khalkhal wadda iyo ciddii dara gaara leh iyo tuugada kusoo dhex dhuumanaysa iyo cidda howlaha kala wada intaba waanu la soconnaa insha allahu tacaala madaxdii xisaabta qaranka heer gobol iyagana waanu ballannay nabadgelyada waanu ka wada shaqaynaynaa ciddii iyaga dheeraad ku ah way soo sheegayaan tallaabana laga qaadayaa berri xilka u weyn wuxuu saaran yahay xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda berri waxaynu muujinaynaa astaan ka mida waxyaabaha aynu dastuurka u samaysanay markaynu xorownayna aragti xor aynu dhiibanay aragtida xorka aynu dhiibanayna hadday naga noqoto aragti xooga waxa ay dhaawac ku keenaysaa qaranimada aynu ku faarayno iyo sida aad ku doonaysaan inaa hoggaanka aad kula wareegta ama aad damacyd taasi haddii ay qaldanto waxa ay dhaawac ku keenaysaa gaar ahaan idinka dadkan ciidamada kala duwan iyo maamul kala duwan iyo dowladda kala duwani waxa ay hidiya waxa xaqu leediin oo ayna aragtidiina dhiibataan aragtidiina dhiibataan oo weliba laydinku khidmeeyo ladin dhac taago iyadoo laydin ogeyna xaq leediin oo laydinku ilaalinayo waa ceeb in idinka laftiinoo doonaya inaa wax hagaajisaan ama dadka u sheegaya inaa doonaysaan inaa xuku kala wareegtaan xukuumada dhaliilsan tihiin in haddana hanjabaad iyo dagaal iyo dalka ilaaliya dalka dad kale baa ka mid tihiin haddii idinkii laydinka baqayo dee maxaa ku doonaysaan inaa wax ku bedeshaan idinkii haddii laydinka baqayo taasaa markaa keenaysa badanka in lagu celceliyo nabadda ha la ilaaliyo nabadda idinkaa ka mida dalka dad kale laydinkaa ka mida xisbiyadu waxay leeyihiin xasaanad qaran oo dowladnimada astaanteeday ka mid yihiin dastuurkay ku jiraan in xisbiyadu tartamaan doorashaduna xoog laguma qabsanay doorasha lagu qabsan samirkeeda iyo xirfadaheeda iyo xeeladaheeda in leeda aada booliska aragtaan oo xarumaha dowladda aragtaan oo astaamaha dowladda aragtaan ma aha waxay xukuumaddu leedahay ama madaxweynuhu leeyahay waa wax madaxweyneana ka dambeynaya idinka iyo cid kastoo kalena ka dambeynaya askarigu wuu joogayaa gaadhiga dowladdu wuu joogayaa xafiiska dowladdu way joogaysaa astaanta qaranku way joogaysaa haddii taa laydinka warwarana taliyaha qaybta booliiska ee gobolka togdheer iyo sidoo kale abaandulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka soomaaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka togdheer ayaa taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay si wada jira u ilaaliyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee ka shaqeynaya nabadgelyada taageerayaasha axsaabta kala duwan annagu waxaanu xil saarannahay haddaanu nahay guddidii nabadgelyada maamulka gobolka
ciidankii biliskaba inaanu abniga ilaalino. Shaqadeedu waxa weeyaan inay dadku halkay kasoo dhaqaaqayaan ilaa halkay tegayaan, inay ciidanka biliska hareera ka socdaan iyo ciidamada kale kaashanaya. Marka waxaan u sheegaynaa maamulka maartay xisbiyada inayna wax fowdi iina ka dhicin. Hadday timaado sidii loogu talagalay wax ka gedisan, tallaabada sharciga aanu ka qaadi doonaa. Cid kasta oo kusoo dhex dhuumanaysana ma ogolaanayno. Iyagana waxaanu u sheegaynaa inay ka shaqeeyaan sidii amarka wasaaradda arrimaha guduhu ku bixisay, mas-uuliyaddeeda inay qaadaan dadkooga soo banaabaxaya. Marka ay tagaan ee ay ka hadlaan, si urursanaana ay uga soo baxayaan. Mana la rabo inay magaalada dhex yaacaan. Ciddii isku dayda inay magaalada dhex yaacdo, ciidanka biliiska iyo ciidamada kale la socda tallaabay ka qaadaya. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa gobolka Togdheer inay abnigooga ilaashadaan. Inayna ina yaroo boodboodaya oo ka faa'iideysanaya maaragtay arrimaha maaragtay loo fasaxay inaynan dhegaysanin ciidanka biliiska la soo wargeliyaan waxay arkaan hawsha aan inigu yeedhno. Waxaa la socodsiinayna dowladaha Burco inay amnigooda ilaaliyaan dhammaanteen, inaan gamcays qabsanno, amnigana la ilaaliyo. Wax maaragtay ama taayir ama meel kaloo lagu istaagi karaa ma jiraan. Halka siirooyada iyo suuqa bartanka ee magaalada, hadday noqoto siiroogana maaragtay briishka dowladda hoose agteeda, hadday noqoto halkii suuqa hore xagga Cawaare Sukhaar, wadadaa dheer ay soo marayaan, lama ogolo wax istaagtaaga. Inay si wanaagsan oo dhowrsoon oo wadaniyadi ku jirto oo ilaalini ku jirto oo dhulkoodii ay joogaan oo magaaladoodi iyo gobolkoodii joogaan inay nabadgelyo ilaaliyaan. Halkaa laga soo dhaqaaqayo qolada xisbiyadu ay ku urursanayaan dadka ilaa iyo goobta la tegaya inta u dhaxaysa, in si wanaagsan oo nabadgelya loo maro. Ciidamadu way joogayaan, ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada kale ee magaranaysa dowladda ee gobolka Dagariba way joogayaan. Ciidamadaasu waxay ilaalinayaan socodkiina iyo nabadgelyada. Idinkayd idinla socdaan waa ciidamadiinnii, sidaa aynu iyagu u ilaalinayaan amniga idin ilaalinayaan inaa ula shaqaysaan baa muhiima. In lagu dhaqmo oo aan la dhaafin oo sidii loo ballamay ay hawsha u socoto oo nabadgelyada la sugo oo ciidamadu idinla shaqeeyaan, bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer ee Burco, waxaanu idin leenahay nabadgelyadiina ilaashada, qarannimadiina ilaashada, magaaladiina ilaashada. Iska qabta cidda xun ee idinku dhuumanaysa ee hadday doonto wax samaynaysa inta aan ciidamadu soo gaadhin. Waxaa laydinka baahan yahay inaa idinku gacanta ku dhigtaan oo ciidamada u dhiibtaan oo ku wareejisaan oo ugu yeedhaan. Haddii kale waxay noqonaysaa qofka wax sameeyey dee waa qof ka mida bulshada mudaharaadaysa weeye. Marka hadday mudaharaadkun bay waxaasi ayay ku qurmayaan. Waxaanu idin xasuusinaynaa oo idinku amraynaa inaa idinku iska qabataan ciddii xumaan wada. Khaliil Barra Uraan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Burco ee gobolka.